waxa jiro qawaaniin ay dalalka dunida leeyihiin oo agteen ayaab ka noqonaya laakiin ay hubaal tahay inuu jiro sabab ka dambeysa oo keentay daraadeed magacaygu waa maxamed ciise hadaw muqaalkan waxaan idin kugu soo gudbinaynaa qawaaniintaasi la yaabka leh waxa kamid ah wadamada qawaaniinta la yaabka leh wadanka kuuriyada waqooyi xukuumadda ayaa ku sheegaysa qaabka aad tintaada u jaranayso kuuriyada waqooyi ayaa ah dawladda ugu badan ee qawaaniinta la yaabka leh ay ka jiraan tusaale ahaan cid kale gaari ma yeelan karto qof shaqaale dawladeed ah amaba ciidan dawladeed ka shaqeeya mooyaane qofna xaq uma laha inuu tintiisa sida uu doono u jaro waxaa timahaada u goosan kartaa sida sharciga ah ee xukuumadda ay ogashahay oo qura haddii shaqsi uu dembi galo qoyskiisa oo dhan ayaa u qoolan ciqaabtana la qaybsanaya waxaa la ogol yahay saddex telefishin oo keliya oo ku hadla codka xukuumadda riwaayad kasta iyo hees kasta oo ammaan dawladeed aan ku jirin lama ogola ciddii soo qabanqaabisa arrinkaasna waa la maxkamadeynayaa internetka la galo waa mamnuuc uu qaanuunka ogol yahay waxaa adeegsan kara oo qura ciidanka iyo qoyskooda iyo ardayda dhigata jaamacado gooni ah oo si gaar ah loo soo xulay qalabka kombiyuutarada kuuriyada waqooyi kuma shaqeeyaan nidaamka windowska oo ay ku shaqeeyaan kombiyuutarada aan adeegsanno waxayse ku shaqeeyaan nidaam ay kuuriyadu ayadu samaysatay oo u gaar ah loona yaqaano red star kuuriya qofka dalxiiska ah ee booqda kuuriyada waqooyi waxaa la raacsiinayaa shaqaale dawladeed oo tilaabo tilaabo ula soconaya kolba waxa uu qabanayo haddii uu xitaa doono inuu sawir iska qaado waa inuu kala tashadaa qofka la soo raaciyey muwaadinka u dhashay kuuriyada waqooyi teleefoon dibadda ah kuma hadli karo isagoon ogolaashyo ka haysan xukuumadda dalkiisa haddii kale waxa uu la kulmi karaa dil sida qabsatay dadka qaar oo naftooda ku waayay arrinkaasi ugu dambayntii muwaadin u dhashay kuuriyada waqooyi looma ogola inuu u dhoofo dibadda haddii lagu qabto isagoo si dhuumaalaysi ah u socda waa la xirayaa islamarkaana waxa uu wajahayaa xukun dil ah waddamada kale ee sharciyada la yaabka leh waxaa ka mid a dalka shiinaha lama ogola ruuxda qofka dhintay ee isku soo matasho nooc kale geerida kadib hadduuna ka haysan ogolaashiyo xukuumadda waxaa jira dunida diimo qaba in ruuxda qofku ay isku soo mateli karto waxyaabo kale geerida kadib sida qofka inuu mas noqon karo noloshana ay ku soo noqonayso iyadoo sifo kale oo aadano ahayn wadata waa fikir la yaab leh oo dadka kale agtooda aan laga aqbalaynin laakiin ay aaminsan yihiin dadka qaar waxaase taa ka sii yaab badan in xukuumadda shiinaha ay mowqif adag ka istaagta arrinkaasi waxay u diiday sannadii 2007-dii suufiyada tibetan inay wax isku soo ekaysiiyaan haddii ay ogolaanshiyo ka haystaan xukuumadda mooyaane in nolosha qawaaniinta laga soo saaraa waa caadi laakiin waxaa yaab badan in geerida kadib qawaaniin laga sameeyo isla dalka shiinaha baarinimada waalidku waa waajib wiilka dhallinyarada ah oo qoyskooda gooni oga nool waxa uu ku qasban yahay inuu qoyskiisa si joogtaa u soo booqdo kalena qaybgalo munaasabadaha diiniga ah iyo kuwa kale ee waalidku lagu raaligelinayo waddamada kale ee dhaqamada iyo sharciyada la yaabka leh waxaa ka mid a waddanka austareeliya nadaafadda oo xilliyada qaar aan la ogolayn magaalada melbourne magaalada melbourne ee dalka austareeliya ayaa ka mid ah magaalooyinka ugu quruxda badan dunida laakiin haddaad ku fikirto inaad mar uun booqato haddaad nin tahay ha isku dayin inaad haweenay isku ekaysiiso ama gurigaaga aad ku nadiifiso masaxadda korontada ku shaqaysa inta u dhexaysa 10-ka habeennimo ilaa iyo 7-da subaxnimo maalmaha caadiga ah xilliyada fasaxa ilaa iyo 10-ka subaxnimo rag iyo dumarba haddii aad falkaas sare ku kacdo waxaad ogaataa in aad ku kacayso fal dembiyeed oo lagu maxkamadeyn karo waddamada kale ee sharciyada la yaabka leh waxaa ka mid a waddanka maraykanka dameerka looma ogoleen inuu socdo meelaha qaar gobolka oklahoma ee dalka maraykanka waxaa mamnuuc ka ah dadka dameeraha leh inay ku seexiyaan barkadda qubayska ee biyaha lagu siiyo arrinkan ayaa salka ku hayso dhacdo sannadkii 1924-kii ka dhacday gobolkaasi kadib markii mid ka mid a dadka dameerada ka ganacsada uu kaga tegay
دمير كيسي بركدة ميرشدة أما بيها لغوسيو دميركا وحادة عذيفة هادو أو دادت كسو رغمدين غوبل كاس كدب دميركي أو هرددة أيا وحا قادي بيه دادتكي إساقون دريمين كدبنا دميركي أيا هالكاسي كور ريغمي غاري أرينتا أيا كنتي إن داد بدن أو كميدا كوا حيواندا او أولاليا أي أبابولان ورقد أفتيد دادوينة أه أو دميركا لوغا ممنوعيو إن لغو سيعيو بركدة ير أي بيها لغو سيعيو أما ما لغو قبيو قانون كاس أيا لدقن قليي سي دميركا لو إلاليو ودامادا كالي أه دقمادا عجيب كالي أما شرعيه دا عجيب كالي وعا كميدا ودنك إسكولان وحا ممنوع أه مسقولها دادوينها وعاجر قانون كدقن قلي الدولة دا إسكولان أو ممنوع أيا إن مسقولها دادوينها لغا دي سوى الدوينكا موادين اسكولان اه هدي او مسخول او باادو وحا او حق اللي ياهي انو غرقراعو غريغو او قدو اي او مسخول كهلي كرو قفك غريغاسي اسكاله ومدي دي كرو تاس هدي كاله وحا او وعي كرا بوليسكا دعوانا وا او كقدبين كرا براسيل حاس كاغو او اد اسكاقع لين كرتو مدو طوان عشاء اه قدوهود إلا اي لوادو كون اي لوادي دالك براسيل waxa ka jira sharci ogolaanaya in ninku uu haaskiisa iska celiyo oo qoyskeedii dib ugu celiyo marka uu arko inayna gabar ahayn laakiin waxa waajib ah in muddo 10 cisha ah aanay ka badan muddada celinta ah waa hagaag daawadayaal waxaan intaasii ku soo gabagabeynayna muqaalkii gaabnaa ee aan kaga hadlaynay wadamada sharciyada cajiibka ah ee la yaabka leh hadii aad ka heshay fadlan share garay si ay dad kale uga faa'iideystaan like ino sar subscribe anigii loo in maadsanid.